جنرال محمد حسن عبد الله و كاتيرسون سراكيش سرسري عيدمدا قرنكا سومالي لان اسلام مركانا هاتلي هور عيدمدا قرنكا سومالي لان يا شعب كرير سومالي لان باقا اودري اسلام مركانا كولا دردارمي اني نبد غليدودا الى شدان وعن جنرال محمد حسن عبد الله تشريف هو ديرادي نبد غليدا يا جيدكي ديرا اي لو سومري جنرال محمد حسن عبد الله وحا او شيغي صدح مشرح او ترتم يا جغدا مدخويدنمدا دلكا سومالي لان اني اهيد مسؤولين هور خيلكاس او سو قبتي markana ay isugu mid yihiin shacabka reer Soomaaliland ka ay doorteen ba waxaan ku dheeraaday ilaalinta nabadgelyada iyo ahamiyadda ay leedahay wada jirka iyo dhismaha qaranku bismillaahir rahmaanir rahiim salaato rag badan oo mujaahidiina ayaanu siray marka waxaanu hambalyeynay runtii shacabka Soomaaliland waxaanu hambalyeynay saddex xisbi qaran waxaanu ku faraxsanahay sida wanaagsan aw dhacday doorashooyinkii inoogu dhaceen staasina inoo keeni doonta arrimo dibadda iyo gudaha ay naga xidhnaa marka wallahi waxaanu dareeyaa dadkeena waa lagu dhex jiraa walaa inoogu dhex jiraa propaganda la naga fidinayaa waxaan dadkeena uga digayaa propagandooyinkaas inaan la rumaysan cadoobeynu leenahay wad la socotaan cadoogaasu propaganda badan bay inoogu soo dhex tuurayaa masalan shaqooyinkii buraa ka dhacay waa ka xumahay cidii ku dhumatana ilaahay jannada inuu weydiinaynaa waxaa ahduun barbagaando laynagu soo tuuray unbay ahayd waxdiin dadku reer bura waxbana may diidanayn laakiin waxaa lagu yidhi warqado forgeriya iyo waxbaa socda waxaasay magaranaysaa dhegta loogu riday iyadii sanaagba laakiin dhibaatadaas way iska dantay dadkeenu waa dad wanaagsan weeyaan iminkana waxaan leenahay wixii ilaahay halkaa ka keeno saddexdaan nin anigu ma garanayo ilaahay baa garanaya ninka imanaya maanta cid aanu sheegi karaa ma jirto laakiin waxaan leahay ninkii inoo soo baxaaba waa kii kale horo midna inooma soo xukumin mid walba aynu ka sugno mar kursi ka fadhiisto iyo wuxuu la yimaadouna ka sugnay la tahay sidoo kale jenaraal maxamed xasan cabdilaahi jirif aan weydiinay sababta keentay kulan ay dhowaan isugu yimaadeen ee qaar ka mid a mujaahidiintii dalku oo ay kaga arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka iyo cidda ay iyagu u arkaan inay mudan tahay hogaaminta dalku ayaa ku jawaabay sidan sitahay laba food ma sito marka anugu kolley waxaan forgerig leedhahay waxaanna waan waa kasoo horjeeda marka mujaahidiintaasi waafayeen anu ahay waxaanu ummadda Soomaaliland u direynaa wixii halkaa ka soo baxa inay raalli ku noqdaan saddexda nin ninna hore madaxweyne ma soo noqon maanta ugu horreysa ka noqonaya ilaahay baa og marka in la raaco oo la isku hambalyeeyo oo ay sidaasi aanu Soomaaliland hore ugu socoto anigu codkay runtii waxaan siiyey muusan siiyey sababtuna waa kuu sheegayaa qabiiliga ma aha waxa weeye waa nin aanu soo wada jabnay waa nin aanu soo wada kufnay waa nin waqtigeygii yaraa waqtigeygii aanu yaryarayn waqtigeygii halganka nagaga soo lumay waa nin aanu soo wada dhaawacmay waa nin aanu soo wada gaajoonay waa nin aanu iskarayno anigu runtii dee haddii ilaahay iga yeelayo waanu fuutiyeybe waxaan jeclaan lahaa inuu isagu soo baxo haddii ilaahay dhaado